maanta oo kale sanad waliba waxaa caalamka loo aastayay maalinta umulisooyinka adduunka, iyadoo howlahooda shaqo kor loo qaadayo islamarkaasina loo dabaaldegayo guulahooda. Sidaasi darteed ururka umulisooyinka somalilan ayaa sanadkani xafladihii ay ugu dabaaldegi jireen maalintani u beddelay caawinta dadka abaaruhu saameeyeen. Degmada Farawayne oo ka tirsan deegaanada ay abaaruhu aadka u saameeyeen, islamarkaasina dadka deegaanadaasi la ildiran yihiin xanuunada ay abaartu keentay, ayaa ururka umulisooyinka iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta magaalada Hargeysa ay dawooyin iyo weliba adeegyo caafimaad oo bilaasha ka sameeyeen deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Fuusiya oo ah guddoomiyaha ururka umulisooyinka iyo neeraska Somaliland, waxayna ka warbixisay howlaha caafimaad ee ay deegaanadaasi soo gaarsiiyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Fuusiya Maxamed Ismaaciil, waxaan ahay agaasimaha fulinta ee ururka neersanka iyo umulisooyinka Somaliland. Waxaanu halkan maanta u joognaa umulisooyinka Somaliland iyo kuwa adduunkuba bisha shanteeda waxay u dabaaldegaan sanad kasta bisha May maalinta umulisooyinka ee adduunka. Laakiin sanadkan maadaama waddankeenna abaaro xuni ka jiraan, dhibaatooyin ka jiraan, xanuuno ay ka mid yihiin shubanbiyoodku ka jiraan, waxay umulisooyinkii go-aansadeen inaanay sanadkan xafladayn, laakiin ay u shaqeeyaan maalintooda dadkooda abaaruhu saameeyeen ay xanuunsanaya. Waxaanu nimi degmada Farawayne. Waxaanu doonaynaa maanta inaanu intii aanu ka gaari karno dadkaa dhibaataysan waxaanu u qaban karno u qabanno. Waxaa hawsha nala wada oo kale hay-adda jimciyadda qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan haweenka ee la yidhaahdo UNFPA baa iyaduna hawsha nala wada oo Dr. Aadan ka socdo. Waxaa nala socda iyaguna tiim dhakhtar ah oo saddexa oo iyaguna doonaya maanta inay dadkooda maalinta ugu deeqaan inay u adeegaan oo iskaa wax u qabsan ugu adeegaan dadkooda oo caawiyaan. Waxaa kale oo maraya meesha tiim umulisooyin iyo neersan oo 14 wixii maanta aanu qaban karno. Waxaa kale oo aan ugu talagalay halkan oo lagu daweyn doonaa dadka dawooyin bilaasha oo waxna lasoo iibiyey, waxna wasaaradda caafimaadku nagu caawisay. Wixii aanu u qaban karno inaanu maanta u qabanno u shaqeyno, dadkaas ayaanu halkan u maraya. Intaasi kadib waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay dhakhaatiirta caafimaadka ka fulinaya goobtaasi, waxayna yidhaahdeen: magacaygu waa Dr. Idris Cali Xasan, waxaan ka socdaa ururka la yidhaahdo ururka geediga caafimaadka. Waxaan maanta degmada Farweyne u nimid oy bisha May tahay 4 sidii aanu adeeg caafimaad uga fulin lahayn annagoo iskaashanana ururka umulisooyinka iyo neersinka oo Fuusiya ay ka socoto guddoomiyihii ama agaasimihii fulinta, iyo Dr. Aadam Hayo Faarax oo ka socda hay-adda UNFPA. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay annagoo wada shaqayntaa sameynana inaanu adeeg caafimaad u fulino dadkayaga degan degmada Farweyne. Waxaanu ka fulin doonaa adeegyo kala duwan, iyadoo dadka loo sameynayo sheybaar bilaasha, kadibna la siinayo dawooyin bilaasha. Marka waxaan rajaynaynaa inay dadka degmada Farweyne ay si fiican uga faa'iideysan doonaan adeega caafimaad ee loo fulinayo. Dr. Aadan Haybe oo ka socda hay'adda UNFPA, maanta waxaan u joognaa Farweyne inaanu dadka abaaruhu saameeyay annagoo la shaqeeyo wada socona ururka umulisooyinka iyo neersanka SLNM madaxdooda iyo tiimkoodii iyo ururka Medical Caravan Association ama urur u shaqeeya dhakhaatiir oo u shaqeeya dadka caafimaadka gaarsiiya meelaha caafimaadku fog yahay. Waxaanu ugu talagalnay inaanu dadkeenna abaaruhu saameeyeen u shaqeyno. Waxaanu ka codsanaa cid walba oo xirfad leh ama aqoon leh ama maal iyo maskax ku dari karta inay dadka qof walba wuxuu gaarsiin karaa gaarsiiyo. Maaha wax weyn iyo wax yar, waxa yarad qaban karto ama xirfad ha noqoto ama daweyn ha noqoto ama wax kale ha noqoto, dadka waa loo baahan yahay la gaarsiiyo. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Farweyne isagoo uga mahadnaqay adeegyada caafimaad ee lasoo gaarsiiyey, waxaana uu sheegay in waqtigani loo baahan yahay in la sii laba jibaaro howlaha caafimaad. Waxaana uu yidhi: Dadkii waxaa xasmaad lagu yiri xoolihii dadkiiba
Aadan Cidii, Kowson TV, Hargeysa.